هذا ساعدة وحل سوغاري وقتي أي هوري كدقة كوبيشن كدور شوين كسومالي لان او عيمين إن جبي هم بالبابد اللوس ولابه قوبها عد بحنتا الدور شوين كيسوين قولها شرع الدجنت يسود وكل قولياشا ديغان كي سومالي لان وساكا صبح نمدي هوري سر رسمي وقبل بنتي عاصمد يسود وكل قبل لذا قودي هم بالسومالي لان هل كاني وحرنت هيدا شقلها الدولدة وانا قبتي ساك وقوم مشغول كبنيت اي كعوديين مدحونها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي حمنا هوغان كالبدا حسم معارض يسود وكل مسوريين توقس الرئيسة قران كا هل كاني وحا قرد ويد وربحين تاكرا هدلي اسلام مركز سنة وربحين ديرا دا نقسي يسود اي كسو دماتي قبتني عد بحين تي كسو عدتي إلا ساكا صبح نمدي هوري قدوميها xaruntani u qaabilsan komishinka doorashooyinka isaguna uu sheegay si nabdoon ay ugu soo dhamaatay isla markaasina ay xasilooni ugu socotay ilaa iyo intii ay dhamaanaysay goobtani codbixinta ee ku taala xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda halkan waa halkii ka codeynayeen saddexda gudoomiye iyo madaxweynuhu kasta madaxweynuhu gudoomiye xisbiga yahay iyo madaxweyne qarankaba kuu badanna ma jirin nafis baheed oo doorashadii ugu horreysay ee ku galay iyagoo isku sidkan waana doorashadii ugu horreysay uguna cajiibsanayd baa oran karnaa qaarada tan afrika ka dhacday taariikhda iyo gaar ahaan mandaqada ingiriiska afrika ku noolahay si nabdoon oo farxaday ku dheehan tahay bay ku dhacday sidoo kale dadkan codka bixinayna wax dhibaata kale may kulmin iyagoo faraxsan bay naga bixiyeen iyagoo faraxsan inoo soo geliyeen ilaahay amni iyo barshabashe barwaaq inooga dhameeyey waxaan leenahay uun aanu ilaashanno amniga si aan maanta kale u codeynay si adduunyada iyo geeska afrika iyo afrika inteeda kaleba ay noogu dayato isku soo wada duuba waxaa gabi ahaanba sidaasi ku soo afmeeratay goobihii codbixinta ee guud ahaanba somaliland walow ay xukuumadda somaliland mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen inay sii shaqayn doonaan goobaha ay ku hadheen dadka codeynaya isla markaasina safafkii ay weli jiraan ilaa intay soo gabagaboobayaan sidoo kale waxaa si rasmiya loo fasaxay isu socodkii gaadiidkii iyo bulshada oo muddo saacadaha hakad ku jiray somaali cabdi axmed karinle wararka muqbahaya caalamiga sumnews tv hargeysa